salaamu allaahi calaykum. Halkani waa dunida t v. qodobada aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya waxay qarisay qaar ka mid a khasaarihii ka dhashay weerarkii lagu qaaday hotel Xayaad ee magaalada Muqdisho. Farmaajo wuxuu ka badbaaday mooshin uga yimid xildhibaane uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo farmaajo oo fadhiya farta ugu fiiqay dembiyadii uu dalka ka geystay kuna tilmaamay qaan waddan. Axmed Mudoobe waxau kororsaday muddada xilhayntiisa Jubbaland, waxuuna sheegay inuusan ibidkiis ka degan inta uu nool yahay xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Itoobiya wafdi cusub oo ka socda waxay gaareen magaalada Garowe, waxayna heshiis la saxiixan doonaan Siciid Cabdullaahi Dani, kaas oo ka dhana madax bannaanida Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasoon ayaad ku daawan doontaan warka dunida t v u diyaar garoba. Haddii ay tahay markii kugu horreysaan soo booqato amogana subscribe saarato youtube-ka, kala mid noqoto saaxiibada ku xiran mahadsanida. Dowladda Soomaaliya ayaa qarisay qaar ka mid ah khasaarihii ka dhashay weerarkii lagu qaaday hotel Xayaad ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo la rumaysan yahay in dad ku dhowaa 40 ruuxi ay ku geeriyoodeen weerarkaas. Ayaa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya war-saxaafadeed soo saartay waxa ay sheegtay in weerarkaas ay ku geeriyoodeen 21 qofood, halka sidoo kaletan ay ku dhaawacmeen oo isbitaalada la geeyey 117 qofood. Wasaaradda caafimaadka qaranku waxa ay sheegtay in howlgalku inta uu socday ciidamada ay ku dadaaleen inay dad badan hoteelka ka soo badbaadiyaan, kuwaasoo qaarkood ay dhaawac yihiin. Dowladdu waxa ay sheegtay inay jiri karaan dad qaraabadoodu waayaasteen, iyadoo sheegtay in khasaaruhu intaasi uu ka badan karo, laakiin waxaa la aaminsan yahay xogta dowladda ay soo gudbisay inaysan ahayn mid la isku halayn karo, sida ay sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sida weyn ula socday weerarkaas iyo khasaaraha uu ka dhalin karo. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in 15 ka mid a dhaawacyadu ay yihiin kuwo aada u daran, islamarkaasna la daweynayo, halka sidoo kaleta tirada kaleeto aada u badanna isbitaalada ay yaalaan balse xaaladooda caafimaad ay yara roon tahay. Wasiirka waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay caafimaad degdega u qaadi doonto cid walba oo loo arko in dalkan wax looga qaban karin, oo ay ku dadaali doonto caafimaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay sidoo kale ta sheegtay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii loo garab istaagi lahaa dhammaan dadka dhibaatooyinka kala duwan la daala dhacaya, kuwaas oo u muuqda inay wajahayaan xaalado adag oo la xiriiraha dhinaca nolosha iyo ammaankooda. Madaxweynihii qaranka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmi ah uga mid noqday baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaane uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mooshin ka dhana baarlamaanka geeyay inta codka aqalbeedda loo qaadin Farmaajo, waxayna ku eedeeyeen inuu yahay qaan waddan dalka ka geystay dembiyo waaweyn oo lagu qaaday muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah xildhibaanada mooshinkaasi waday waxay sheegeen in Farmaajo uu galay dembiyo badan intii xukunka hayay, sidaasi darteedna uusan mudnayn inuu noqdo mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadal jeediyay ayaa sheegay in gebi ahaanba Farmaajo uu geystay weeraro iyo dembiyo gabood fallaa, taas oo uu ku weyi karo inuu noqdo ximin sharafeed ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka. Waxa uu sidoo kale ta sheegay in haddii la dhigo qorshaha ku saabsan ansixinta Farmaajo ee xildhibaanimo inay ka dhigan tahay in madaxda hadda joogta iyo kuwa biri imaan doonaba ay samayn karaan weeraro u gaara oo ay ku beegsanayaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda, maadaama aysan jirin siyaasi loo qaabay dembiyadii uu geystay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in dhammaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iminka u sacabtumaya inay taageeraan Farmaajo isagoo dalka dembiye ka geystay ay berri eedi doonaan dhibaatada soo foo saarta, islamarkaasna ay ku calaacali doonaan sharciga la ilaaliyo. Waxa uu sheegay in baarlamaanka haday ogolaadaan xildhibaanimada Farmaajo inay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay weerari karto xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka aragtida duwan, kadibna meesha laga saari doono waxa loogu yeero xorriyad qolka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dembiyo waaweyn oo weerar oo uu ka mid yahay kii lagu soo qaaday laguna dhaawacay uu Farmaajo ka dambeeyey, sidaasi darteedna uusan mudnayn inuu helo xansaanad uu dembiyada kaga gambado. Dhinaca kaleetana guddoonka Golaha Shacabka oo cod u qaaday ayaa ugu dambeyntii lagu ogolaaday in Farmaajo uu noqdo mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, kaas oo ah mudane sharafeed aan ibidkiisi dhacayn ilaa iyo inta uu ka dhibanayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa ay sheegeen xildhibaanada Golaha Shacabka in Farmaajo loo ogolaaday inuu noqdo xildhibaan haysta xasaanad buuxda, helina kara dhammaan xaquuqaadka muhiimka ee uu baahan yahay. Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay inuu mahad celinayo xildhibaanada baarlamaanka ee uu ogolaaday inuu
noqday xubin ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka wuxuuna sheegay in daarintiisu ay ahayd mid muhiim ah asagoo rajeeyay inuu dalka ugu adeego xilka loo dhiibay madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Badoobe ayaa sameystay mudokoraasi sharci darro golaha wakiilada Jubaland ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee caasimadda gumeelgaarka maamulka Jubaland ha kulankan oo ahaa kala fadhiga afraad ee baarlamaanka shanaad kulankan oo ahaa kala fadhiga afraad ee fadhigiisa shanaad ee golaha wakiilada Jubaland ayaa jindihiisu ahaa wax ka beddel lagu sameeyay dastuurka Jubaland waxaana kulanka soo xaadiray xildhibaano gaar ah 18 mudane xildhibaanada ayaa dood ka yeeshay soo jeedin bishii hore ay soo jeediyeen 30 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Jubaland kuwaas oo ahayd in la sameeyo wax ka beddel dastuurka ku saabsan qodobada 28 iyo 70 in la beddelo qodobka isla markaasna mudhiileedka xukuumadda iyo baarlamaanka Jubaland markii hore ay ahaa 4 sano laga dhigo 5 sano waxaana ogolaaday 15 xildhibaan halka 2 xildhibaan ay diideen hal xildhibaan ka aamusay gudoomiyaha golaha wakiilada Jubaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay jeedada kulanka kulankan ayaa waxa uu ahaa mid muhiim ah waxaana tani ka dhigan tahay in Axmed Madobe uu xukunka sii hayo doono ilaa iyo sanadka 2024 asagoo u diyaar garoobi doona qorshaha dib u doorashadiisa Axmed Madobe wuxuu xilka madaxweynaha Jubaland hayaa ku dhawaad 15 sano wuxuuna u muuqdaa gabi ahaanba inuu meel iska dhigay inuu qabto doorasho lagu tartamo wuxuu hoosta ka xariiqay inuu asagu Jubaland si hoggaamin doono sida uu sheegay saaxiibadiisa siyaasada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladdiisa ayaa qorsheeyay in Jubaland laga qabto doorasho loo dhan yahay oo dhinacyada oo dhan ay raali ka yihiin balse taasi meesha ayay ka baxday kadib markii loo ogaaday qorshaha uu damacsan yahay madaxweynaha Jubaland muddo kororsan uu sameystay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa loo arkaa inuu doonayo inuu sameeyo in muddo badan uu iska sii haysto xilka maamulkaasi mas'uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo ka socda dawladda federaalka Itoobiya ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waftiga gaaray magaalada Garowe waxay ku sheegeen ujeedka halkaas ay u tageen inay tahay iyagoo doonaya inay kala hadlaan maamulka Puntland arrimo la xiriira iskaashiga Itoobiya iyo maamulkaasi saraakiil ka socda ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya ayaa ka mid ah socdaalka waftiga waxana la sheegay inay heshiis la gali doonaan madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane heshiiska waxaa ka mid ah iskaashiga dhinaca ammaanka iyo Itoobiya loo fuliyo siyaasadaha ay ka leedahay Soomaaliya Abi Axmed iyo dawladdiisu waxay doonayaan faragelin qaawan oo ay ku sameeyaan madaxbannaanida Soomaaliya iyadoo adeegsanaya maamul goboleedyada qoray waxay heshiisay ula galeen maamulka dawlad goboleedka Koonfur Galbeedkaas oo la aaminsan yahay in dhowr jeer looga yeeray madaxweynahooda dawladda Itoobiya gaar ahaan magaalada Addis Ababa heshiisada la saxiixanayo waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa qaranimada ka soo horjeeda iyo kuwa sameyn kara xaa isku horkeen dawladaha Itoobiya iyo Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan qaadin tilaabo muhiim u ah dhinaca qaranka waxayna u muuqataa in xaaladdu ay iminka xiriirka labada wadan uu sii xumaanayo warkaa ka daawanaysa Dunida TV waagaynta sanadkii TV waagaynta